سوماليا إن أي إثيوبيا إيد دوشة كسارتي تاسو أه إن أي بعرمسي إن عيليسي سيدو كرنا أي قيب كرنقطي إن الشباب أي كسي بضطو قده هدالك سوماليا تليه قد عيدانك إثيوبيانا فيل مرشال برهانو جولا إنو شيغي إنو سيكر ريندوران تيرادا عيدا مدى إثيوبيا كسوغان قده هدالك سوماليا يدو مال ميودن بينا يسوي بحيسي إن تيرادو دو أي قادي إلا أي أفر إيا طبان كون أو أسكري أو إثيوبيانا أو كهول قلي دونا تيريتان كيدا مدح بنانا دياد إيا سيدو كلا إن أي قادتو قرش استراتيجي دياد أو إيدو أي كحولا نيسو عيدا قيب تكر نقو نيسو هول قلكا nabad sugid ee gudaha dalka Soomaaliya ka taagan soo wada daawadayaan Soomaaliya oo caalamka u gudbisay go'aan culus oo ka dhan ah Ethiopia hadaba go'aankaasi muxuu yahay Sayid Faahiye ayaa dabcan wax ka wadiin doona ee Sayid Faahiye soo dhaw dabcan Soomaaliya waxay caalamka u gudbisay go'aan culus ee ugu soo horjeeday Ethiopia muxuu yahay go'aankaas baashaad baad maasan tahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud safar maalmihii u dambeeyay oo ku bixinayay wadamada qaybta ka ah hawlgalka ATMIS ee hadda soo gabagabobay dhinaca kalena isu diyaarinayo in 2025 bisha January ee hawlgalkaasi markuu dhamaado in uu Soomaaliya ka bilowdo hawlgal kale oo la dhaho EUSOM ee wadamada ka qayb gali doona iyo madaxweynuhu safar ku bixiyay wadamada uu tagay uu ka horeeyay waxa ka mid ah dalka Uganda waxa uu tagay Djibouti waxa uu tagay Rwanda Burundi iyo sidoo kale dawladda Kenya oo maanta kulan uu la yeeshay madaxweynaha dalkaasi Sam William Samoei Ruto in ay soo wada saareen war saxaafadeed ka kooban dhowr qodob oo Soomaaliya iyo Kenya ay wax badan iska weydaaran doonaan ama iska kaashan doonaan intaas kadib madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku noqday magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dawladda federaalka Soomaaliya taas oo dhowr qodob ka koobnayd laakiin waxa ugu muhiimsan ee go'aankani uu ahaa ay ahayd in Ethiopia aysan qayb ka noqon doonin hawlgalka EUSOM ee ka dambeyn doono hawlgalka ATMIS ee la bilaabi doono 2025 bisha January ciidamada Ethiopiana in ay gudaha dalka Soomaaliya iskaga baxaan bilowga bisha December ee hadda inagu soo foolay ee sidoo kale go'aankan waxa qayb ka ahaa oo aad la yaab oo la noqotay dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha gobolka qodob xusahayay imaanshihii ciidamada Ethiopia ee gudaha Soomaaliya in ay sara u qaaday amaba ay bacrimisay tirada awooda iyo sidoo kale qalabka kooxda Al-Shabaab ee dawladda Soomaaliya ay dagaalka kula jirto arintaas oo muujinayso kala fogaanshaha u dhaxeeya dawladda Soomaaliya iyo sidoo kale dawladda Ethiopia arintaas oo soo bilaabatay kadib markii Ethiopia ay heshiis la gashay maamulka Soomaaliland uu hoggaamiyo Muuse Biixi Cabdi kaasoo ahaa in Ethiopia ay qaadato badaha iyo bariga Soomaaliya marka qodobkan waxa lagu macneeyay in uu leeyahay saddex macno oo kala duwan mid waa midka koowaad in Soomaaliya ay ka abaal dhacday qorshihiisa Ethiopia ay kaga hawlgelisay gudaha dalka Soomaaliya iyo garab istaag ay u sameeyay bulshada Soomaaliyeed muddo dheer ee ay qaybta kaga ahayd hawlgalladii kala duwanaa ee Soomaaliya gudaheeda ka dhacay sidoo kale Soomaaliya in ay Ethiopia ee dusha ka saartay taasoo ah in ay bacrimisay in cayilisay sidoo kalena ay qayb ka noqotay in Al-Shabaab ay ku sii badato gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale in ay dawladda Soomaaliya ay muujinayso nacaybka xad-dhaafka ah ee hadda uu qabto ciidamada Ethiopia ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya xilligan waxa kale oo qoraalku uu muujinayaa in haddii ciidamada Ethiopia ay ka bixi waayaan gudaha dalka Soomaaliya loo aqoonsan doono horeba sidoo u sheegay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macallin Fiqi kuwo gardarro iyo dool iyo gumeysi ku joogo gudaha dalka iyo ciidda Soomaaliya sidoo kale qoraalku waxa uu cadeynayaa in dawladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in ay jarto xidhiidhka ay la lahayd gudaha madalka Ethiopia sidoo kalena ciidamadeeda in ay hadda iska saarto iyadoo sidoo kale dawladda Soomaaliya ay soo dhaweysay hawlgalka cusub ee ka bilaaban doona gudaha Soomaaliya wadamadii dhiigga u huray marka laga saaray Ethiopiana ay si weyn ugu mahadnaqday ama ugu mahadcelisay baasho wata ay sidoo kale adoo mahadsan tahay dabcan sida aan wada ognahay dawladda Ethiopia qayb ka mid ah dhulka Soomaalida aad ayay dhawaanahanba u soo gelisay ciidamadeedana u soo gelinaysay dabcan war saxaafadeedkan wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxay ee caalamka loo diray muxuu ka bedeli karaa isleedahay baasho kulli war saxaafadeedku qaniya ka fujisa ayuu weegyahay dawladda Soomaaliya waxaad mooday inay kaga hortagayso heshiiskii ay la gashay Ethiopia Somaliland sidoo kale ay doonaysa in inta aan la gaarin waqtigaasi ay dawladda Ethiopia ku cadaadeyso inay ka noqoto iyadoo aan ognahay in marar kala duwan ay dawladda Soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda madaxweynaha ku baaqeen haddii aysan Ethiopia go'aankaasi ka noqon in hawlgalkan ATMIS aysan qayb ka noqon doonin marka waxaad mooday Ethiopia waqtigii uu ka dhacay madaxweynaha safar ku sameeyay in Ethiopia mausan soo marin maanta qoraalka soo baxayna waa cadaadis ka dhan ah dawladda Ethiopia in arrintaas ka baxdo laakiin Ethiopia waxaad mooday in arrintaas ay dhag jalaq u seenin sidoo kalena ay kumanaan ciidamadeeda ku soo dad gureynaysa gudaha dalka Soomaaliya
taliyaha guud ee ciidanka Ethiopiana ee Field Marshal Birhaanu Juula inuu sheegay in uu sii kordhin doonaan tirada ciidamada Ethiopia ku sugan gudaha dalka Soomaaliya iyadoo maalmihii u dambeeyay soo baxaysay in tiradoodu ay gaadhay ilaa 14,000 oo askari oo Ethiopian oo ka howlgali doona gudaha dalka Soomaaliya marka war saxaafadeedkan si guud xaaladii jirtay waxba kama bedeli doono laakiin wuxuu culay saaraya dawladda Ethiopia iyadoo mar walba isu diyaarinaysa inay howlgalkaasi qayb ka noqoto Soomaaliyana waxay muujisay sida ay uga go'an tahay inaysan Ethiopia howlgalkaasi ka mid noqon laakiin waxaan la ogeyn oo la qiyaasi karin doorka Ethiopia ay qaadan doonto ciidamadeeda ma la bixi doontaa ma ku dhagaadeega doontaa si joogitaankeeda mise sida wasiirka uu sheegay Ethiopia waxay noqon doontaa mid xoog ku haysato ama qaab gumeysi ah qayb ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya iyadoo aan arkayneba in ay sii hagaajinaysay garoomo iyo deegaano dhinaca kalena bulshada Soomaaliya ay u banaanbaxayeen ciidamada Ethiopia oo ay lahaayeen haday naga baxaan xaaladana way burburaysaa sidoo kale war saxaafadeedkan wuxuu muujinayaa laftigiisu sida dawladda Soomaaliya ay uga go'an tahay saarista ciidanka Ethiopia keenista kuwa cusub ee Masar iyo in Soomaaliya ay maanta heshay garab kale oo ay kaga maarmi karto Ethiopia wata sidii fay ee dabcan ciidamada dawladda Ethiopia ee Soomaaliya ku sugan waxay qayb ka yihiin howlgalka ATMIS sidaan wada ognahay dabcan hadii warqadaasi caalamka loo diray maxaa ka soo bixi kara isleedahay waxa ka soo bixi karo in waxa ku qoran waraaqda laftigeeda oo ah Soomaaliya in ay ku cilcilisay erayga ah Soomaaliya waa in lagu ixtiraamo oo loo madax baneeyaa jiritaankeeda madax banaanideeda iyo sidoo kale in ay qaadato qorshe istaraatiijiyadeed oo iyadu ay ku xulanayso cidda qaybta ka noqonayso howlgalka nabad sugid ee gudaha dalka Soomaaliya ka taagan marka caalamku wax weyn kama bedeli doonto mar walbana waxaa la ixtiraami doonaa gudaha dawladda Soomaaliya warka ka soo baxayo ama gudaha dalka Soomaaliya fariinta ay caalamku dirayaanba mar walba la ixtiraami doonaa iyadoo on priority fara badan la siin doonin Ethiopia inkastoo da Ethiopia laftigeedu ay dadaal ku bixin doonto in ay faragelin ku sameeyso maamul goboleedyada iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ee xuduudaha degan oo ay ku qasabto inay codsadaan inay ciidamada Ethiopia joogan oo iyadu baan ognahay bade in madaxweynaha Soomaaliya Al Jazeera uu hore uga sheegay in dawladda Ethiopia hadda ay bilowday howlgelin qalabayn iyo tababar maleeshiyaad kala duwan oo Soomaaliya oo ku sugan xuduuda dalka Soomaaliya uu la wadaago dalka Ethiopia ee xuduud banaadka dawladda deegaanka Soomaalida wata aan u nimaano ugu dambeyn arrimaha gudaha ee Soomaaliya dabcan waxaan arkeenay dhawaanahanba qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo dabcan Ethiopia la safanaya oo lahaa Ethiopia waa walaalaheena iyaga ayaana mar walba gaashaan inoo ah haddii timaado dhanka iyo Al-Shabaabna iyaga ayaa mar walba dabcan ciidamadooda ayaa ina difaaca madaxda maamul goboleedyada madaxweynaha isagu sidaa ayuu u arkaa maadaama madaxdi maamul goboleedyada qaar ka mid ah ay taageersan yihiin ciidamada Ethiopia baasha mar walba maamul goboleedyada iyo odayaal dhaqameedka iyo dadka Soomaalida xuduudaha degan caalamku ixtiraam badan ma siinayo ixtiraamkana waxaa la siinayaa dawladda federaalka Soomaaliya qaramada midoobay ay si weyn member uga tahay dhinaca kalena waxa weeye mar walba iyada hadalkeeda dhageysani marka arrimaha gudaha in la saxo la wanaajiyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada bulshada Soomaaliyeed qabaailada horjoogayaasha ee tuulooyinka iyo gobolada qayb ka mid ah sida hadda gobolka Gedo oo kale oo isagu meel la haysano maamulkii Jubaland dhinac uu ka maamulo dhinaca Ethiopia ka maamulo dhinaca dawladda federaalka ka maamulo kale in culays la saaro sida dadkaasi loo soo jeedan la hiiraan oo kale oo laftigiisa intii macuusleeda salmeeyay laftigiisa khadka ka soo baxay sidii loo soo jeedan la maamulka Koonfur Galbeed oo kale sidii loo soo jeedan la Puntland oo ayada khaanada ka soo baxay sidii loo soo jeedan la marka dawladda Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh bay ku xidhan tahay sidii u soo dhaweystaan maamul goboleedyada waliba kuwa xuduudka la leh dawladda federaalka Ethiopia loona tusi lahaa inay dalka Soomaaliya qarankiisa wada difaacaan xildhibaanadina waxaad mooddaa hawshooda hadda in la damiyey oo iyaga laftigoodu xamaasad kariya arrimo siyaasado kale ay ku dhex jirtay xitaa xilliga arrintan sheeganayeen Ethiopia ay ka dhex kalluumaysanaysa hadda waxaad mooddaa dawladda Soomaaliya tilaabada ay ku qaaday Ethiopia in ay tahay tii ugu dambeysay ee ciidanka Ethiopia ay kaga bixi lahaayeen gudaha Soomaaliya dhinaca kalena dawladda Soomaaliya ay ku hantin lahayd cid kasta oo soo gelayso gudaha Soomaaliya in ay iyadu u yeediso oo ay u qorto rabitaankeeda iyo qorsheeda qodobka aad ku sii weyn waxa ka mid ah in haddii sida Soomaaliya sheegayso bixitaanka ciidamada Ethiopia ay ka baxaan in habka ay u tiri waxay cayilisay Al-Shabaab in ay hadda noqon doonto in dawladda Soomaaliya ay shirin ka garayso ama ay qoosiso awoodda Shabaab ee gudaha maadaama loo yahay hadda goobaha ay ku sugan yihiin cayimayeen marka arrimaha gudaha mar walba waa waajib saaran xukuumadda federaalka sidii oo la shaqeyn lahayd dhinaca kale u soo dhaweyn lahayd bulshada Soomaaliya agaas ku sugan laakiin waxaan sugi doonaa waxa ka soo bixi doono December marka la gaaro in ciidanka Ethiopia baxo in maamulada qayb ka mid ah ay raacaan
إن أي ديدو إن أي شوكتي دولة الصومالية قوان كي قادم دون تباشو واتهي أدوى محسن تهي كاسوح وهي سيد فهي ورمها جيس كأفريكا كفالو دا داوة ده أركتدا ده هلكا هو سكسو عبر قوانا دا علوس إدب عن أي عالم كأجيدي سي صوماليا محا إسبدلا أو كدلنكرا وحنوغين من مدوغ حوغن أودحيا إثوبي صوماليا انتونا مركا لكل مينو حنيدلين نحسي دا سيوه أمان الله.